بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان انت داون اسا فيديو غان وسعيد حقا افرح يا مرك هلا اسكو سو نقد وناكسن ان سيدو بلانتو اهيت ان ما انت وحيدا نسوق بي فيديو غي الحمد لله اله با ما حد سكله ان لكن وحن كعذر دارن يا ما هيو ما انت ان وايت بورد كي اما استانكي اما سبوردي او وحكو قريي saaxiibkii ma jaamacan uu iga maqan yahay marka laakiin videogan waxa qaadaya injineerka weyn isagana saaxiibkayga qaaliga maxamed oo aadan ayaa iga duubay isagana maanta waxaan idin hayaa xisaabtaas oo ah inaan akhriyo maskaxdaada nambar ku jira ee soo bixi doona inaan kuu sheego laakiin معقول معها سيمرك الله ايغو صح قلوبتي إلهي با دالعدا إلهي با قرنيا وحيالها غيبك اه قفك من آدم كأي أدوم كأهي إلهي با قرنيا yes I agree وكورا سنهي لكن إلهي أمدي سوحو بري علمي علمي قنو وابد منردم هذا اللي منقارو علمي قف بإنير أيوك يقان وحير إنير very rare marka dad aragto qof dhahay waxasi waxa san sameyn kara marka hore waxaad weydiisaa haaw sideed ku sameyn kartaa ilaa islaam baa tahay aqeedad leedahay qofka dad aragto qof xad gudbaya markuu yahay markaas sida uu shawarnay wad xad gudbaysay waxaan diinta ma ogolay ka joog laakin xisaabtu markan ku leeyahay waa qaacidu wax la isu geeyay la tajribeeyay la ogaaday waxa ay tahay haddaba waxaan ku hayaa xisaab maskaxdaadan akhrinaya number ayaad qabsanaysa dabadeedna numberka kuu soo bixi doona ayaan halkan ku qoreya marka hore waxay ahayd tiraan qoranaya afar tiro afarad ku darsanaysay waa xisaab baan hore usoo gudbiyey afar kalean ku darsanayay afarad ku darsanaysay inagu numberka soo bixi doona sii qoray soo maaha tani way ka duwan tahay tan waxba ku darsan maysid anna waxba kuma darsanayo keliya qaacidan kuu yeerinayaa nambarka soo bixi doonana waa kan halkan ku qoraya waay aynu bilaabno yaanu waqti dili waa tahay horaa loo yeerin in adduunyo joogo maxaa aragta ku laaban warqadoon ku tusa soo maaha waxba kuma qornaa waa tahay nambarka soo bixi doonan qoraya halkan waxaan ku qoray number kuu soo bixi doona wiilow gabar yahayey odayow ilmaha dhalinyarada ahow caruurt wixii alla wixii daawanayo calculator soo qaado ama buugii qalin soo qaado qaacidan kuu yeerinaya qaacidada qoro raac haddii ay kuu soo bixi weydo numberka halkaa ku qoran qof kasta hadday kuu soo bixi weydo yes waa aniga qaladka markaa waa aniga cidda beenta sheegta waa aniga way diyaar waa tahay soo maaha waad haysataa calculatorkii waad haysataa qalinkii waad haysataa buukii inta waad haysataa ama mobailkaaga ka isticmaal okay waxaad qabsataa hal ilaa toban inta u dhexaysa number kasta waxaad qabsataa kow ilaa sagaal inta udhexaysa kow labo saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban kaa doontita qabso saftiyo adaa iskale haddaad kow qabsatay haddaad shan qabsatay haddaad sagaal qabsataba nambarkaagii kuu soo bixi doona halkaasuu ku qoran yahay way nambar qabso waad qabsatay soo maa okay isla nambarka ku dar isla nambarka aad qabsatay ku dar ku darta good tira kuu soo baxay soo maaha tusaale waxaad qabsatay labo waxaad ku daraysaa labo macnaheedu waxaad haysataa marka afar afar waaye isla numberka ku dar haddana isla numberkii ku dar waad ku darta soo maaha good
tirada kuu soo baxday u qaybi isla nambarka u qaybi tirada kuu soo baxday isla nambarka u qaybi maxsuula kuu soo baxay sax jawaaba kuu soo baxday wataa taa iga doonisa soo maahan way horaan kuugu sheega halkan ku sii qor haa waa iyadii haa waa iyadii waa iyadii soo maaha way kuu soo baxday saddexa kuu soo baxday soo maaha ama sagaal qabso ama kow qabso ama toddoba qabso ama waxaad doontid qabso waa kuu soo baxday soo maaha saddexa kuu soo baxday good maskaxdaadu waa nakriyay soo maaha very good haddaba waa xisaabaadka aad ku ogaan karto waxa soo socda isla xisaabtan waxaa laga samayn karaa number aad qabsanaysaa waad laba jibaaraysaa markaa numberkaa laba jibaar markaad laba jibaarto maxsuulka kuu soo baxa isla numberka ku darso waad ku darsatay markaad ku darsato maxsuulka kuu soo baxa u qaybi isla numberka waxaa kuu soo baxaya haddana hee maxay number three number saddex tree talaata wax alla waxaad doonta ku dhexay waaye taas waa xisaabti koowaad maskaxda lagu akrinayay nambarka kuu soo baxa xisaabtan xisaabaha qaarkood waa xisaabo jira oo caalami ah all over the world adduunka oo dhan bilcaalam ayaa laga isticmaalaa kuwana waa kuwo gaara oo anigu aan isu geegeeyey isku dardaray marka tan waa waxaan isku geegeeyey oo aan anigu tajribeeyey waa suuragal way jirtaa xisaabtu laakiin isku darkan habkan waa mid ii gaaro way ka waran haddaan ku yidhaahdo sidaan u hubo inaan dhimanayo ayaan u hubaa afar tiro haddaan kuu yeeriyo inaadan qori karin ta macquul ma tahay no lala macquul maaha soo maaha yes ha macquul maaha laakiin haddana ogow waxaan jeclaan lahaa videoga inuu online u ahaado toos in loo daawanayo ayuu ku fiicneed oo dadka qaarkiin idinka idinka mid ahay intan soo istaajiyo sabuuraddan ku idhaahdo afar tiro qorf tusaale waxaan qorayaa lix toddoba sideed afar oo kale waan kuu yeerinaya waxaan ku leeyahay waxaad qortaa lix toddoba sideed afar soo ma fududa soo afar tiro ma aha haddana ma qori kartid ka war ma qori kartid ma qori kartid waan hubaa laakiin waxaad isleedahay waad qori kartaa adiga oo hal mar keliya qoraya hal mar kelinaya jawaab hal jawaab kelina bixinaya ayaan hubaa inaadan qori karin la soco toddobaadka dambe insha allah xisaabtaasi iyo xisaab kale oo fara badan okay waxaan ogahay inaad iga sugayseen waqtiga nolosha iyo numberka sagaalka soo maaha waxay u baahan tahay qaacido dheer iyo sabuurad way iga maqan tahay maanta laakiin waa ballan insha allah iyadoo aada u faahfaahsan ayaan soo gudbinayataana iyo xisaabaad kale waan jeclay waxaan u mahad celinayaa inta tooska ila soo xiriirtay email phone whatever wax kasta oo communication ah ila soo samaysa xiriirka ila soo samayn u mahad celinayaa inta beijka ku xiran ee ka daawatana waan u mahad celinayaa wixii aan qalday waxay ka noqdeen waa aqoontaydu gaaban iyo cilmigaan u leeyahay waxaan ayaa aada u yar iga raalli ahaada waxaan doonayaa inaan soo kiciyo dadka wax yaqaana inay halka yimaa dadka u faa'iideeyaan anigu hal keliyan ku socdaa I'm a journalist ani macalin xisaabeed ma ahi laakiin waan jecelahay xisaabta waxaanahay saxafi wixii aan soo gaaray iyo wixii aan maqlay laakiin waan hayaa taas xusuusteedan leeyahay alxamdulilah intaas waan hayaa waxaan rabaa hal maahmaah oo aan mar walbaba jecelahay waxyaalaha wax u bandhigayoona ay ka mid tahay oo ah maalka iyo cilmiga bixintii ku barakooban yacnii waxaan aad gudbinaysa qofkii ka faa'iidan waa faa'iido siday anigu ila tahay marka aad baad u mahadsan tihiin waa siciid xaga afrax saaxiibkii maa jaama maanta uu iga maqan yahay mar kale uu ku celinayaa
لكن سيدان بلوغ فيديو كوشيغ فيديو كوم حقاديا صاحبكي محمد او اهدن تكون ريسا وحسابتان حسابتي حتى اما فيديو كحيغا يسعيد حقا افرح وذن له ورين جعلها ودمها سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.